waxaan markaa hore salaamayaa wasiirada agaasimayaasha guud ee iyo sidoo kale gudoomiyaha hay'adda u diyaar garowga aafooyinka iyo kaydka iyo sidoo kale dhammaan ardayda waxaanan ilaawi karin sulaqa isxaaq oo iyaduna aan oran karo hawshani inay kowka ahayd maadaama ay ahayd agaasimihii xarunta halabuurka somalilan waxa lanooga baahan yahay waa mahadnaq iyo weliba inaan codsi intaas sii dheer aan sii diro insha allah haddii aan idhaahdo xarunta halabuurka somalilan oon u mahadnaqayo tababarkaasi ay siiyeen dhammaan ardayda si gaara waxaan ugu sii mahadnaqayaa maadaama ururkii saxafiyiinta soolja aan ka mid ahay hablahanna dhinacay soolchalano aan uga yeernay oo aan aniguna ka mid ahaa inaan la barto aan kuna kormeero hablahaasi oo aan ku kor joogtay inay bartaan casharadaasi aan aniguna ardaydiinuna ka mid ahaa waxaan barannay haddii aan soo qaado mobile journalism iyo sidoo kale photoshop taasoo ah mobile journalismka afka inuu ka fudud yahay laakiin markii aanu baranaynay uu aad iyo aad u wanaagsanaa waxaanan filaynaa ahaa awal kombiyuutarada umaanu ku shaqayn jirnay balse mobilkii ayaad ku samaynaysaa fidiyogii ku edit garaynaysaa codkii ku dul samaynaysaa ku dul codaynaysaa sidoo kalena qoraalkaad raacinaysaa dhammaan waxaad ku dhex dhammaysan kartaa mobilkaagii howlahaasoo dhan awal halkii aad kamaradda iyo weliba kombiyuutarka laga shaqaynay wixiiba waxaanu kaga maarannay mobilka inaanu ku baranno kuna samayno meel kastoo joogto inaad ku samayn karto waxaan ka rajaynayaa intaa iyo in ka badan ee ardayda kalena ay barteen intaanu baranay maadaama shaqadaydii ahayd intaa gaarkaan u qaadanay haddaba codsigaygu waxa uu yahay intaa inaanay ku koobnaan oo waxa jirta hablahoo keliya maahina dhinacii nabada ee warbaahintana lagu soo daro hablahana 14 hablood baanu kaga jirnay 14kii habloodna waan wali wada joognaa way wada fadhiyaan waanay dhammaysteen waxbarashadaasi inta ay ka badanna waa dika rajaynaynaa aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa sida quruxda badan leh ee aad noogu fadhiiseen waxbarashadaasi inta badan hablaha ka dhimay.